xaalad bani aadamnimo ay ka jirto. Kahay-ad ahaan inagu 9-kii November baan bilownay inaanu ka digno hay-ada isugu yeero inay xaaladdan soo socoto. Mar kastana ishaan ku haynay bishii December dhammaadkeedii hay-adaha baa la abaabulay, sahan baa laga soo sameeyey sida xaaladdu ku sugan tahay iyo roobku sida u da-ay. Tii dambe oo muxuu ahaa January, iyadana annaga iyo hay-adda la yiraahdo OJA oo UN-ka ah, waxaas iyo hay-adaha oo dhan oo ka qaybgalay qaybo ka mid a iyo dowladda lafkeeda, waxaa la soo sameeyey sahan ballaaran oo lagu eegayay xaaladda abaarta. Waxaa uu heliyey annaga hadda February lafkeeda inaan soo eegna beelilaha heerka ay hoos u dhacday, intaasoo xaaladooda la ogaa meesha ay marayaan. Waxaa soo baxday marka biyo la-aan aada u baahsan marka ugu horeysa. Waxaa kaloo soo baxay dadkii awal geedi baa jiray loo guuray meeshii ay ka dhacday duufaantu baadiyihii roobabkeedu ku da-een. Haddana geedi labaad baa dadku soo galeen, waxay ku soo noqdeen dhulkii abaarta ahaa markii hore ka guureen intoodii badnayd oo biyo la-aan ah, markii horena aan dayri ka di-in dadkii. Marka la eego marka oo tirada la eego, waxaa meesha ka soo baxay in boqol afartan iyo kow qof oo reer Puntland inay u baahan yihiin macaawino, inay u baahan yihiin biyo iyo inta kale oo nolosha lagu caawiyo sida raashinka oo kaleeto ama ha noqoto. Marka lagu eego marka qaabka internationalka loo isticmaalo, qaar waxa weeye emergency situation bay ku jiraan, qaarna waxay ku jiraan crisis, ama waa dhiban yihiin ama marxalad adag oo waxay ku jiraaneen gurmad u baahan labaduba. Agaasimaha hay-adda Hadma ayaa sheegay inay macquul tahay in dibudhac ku yimaado xilli roobaadka soo socda sida ay saadaashu sheegtay, taasoo keeni karta in dadka iyo duyadu biyo la-aan adarina ay soo food saarto. Sababtoo ah saadaasha hadda la sheegayo guga waxaa la leeyahay qolyahan isticmaalaho inagu Ilaahay baa yaqaana, anagu ma naqaan, rabbi baa garanay suu noqon doono. Laakiin waxay leeyihiin dhul badanna wuxuu noqonayaa, waa ka hoseynaya intii hore di'i jirtay, in badanna waaba yaraanayaaba oo waaba aada buu yaraanayaa bay leeyihiin. Hadda lafkeeda markaan la xidhiiray odayaasha hore Soomaalida ahaa, iyaguna xilliyada wax ka sheegi jiray, waxay leeyihiin dib buu u dhacayaa. Ilaa May baa lagu talagelayaa in loo gudbo labadan bilood. Hadda bishaan ku jiro, bisha soo socota, labadaba Ilaahay kama dhigo, roob Ilaahay ha siiyo ummadda. Laakiin waxaa loo tooghaynayaa in loo tooghayo dhibta, in loo tooghayo bay noqonaysaa, sababtoo ah khayrku wax kama dhiba, dhibu tooghay baa liyaa. Axmed Siciid Maxamed, Axmed Bardaca, TV.